halkan aan joogo waa halka ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa kulan xasaasi ah ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxana laga hadlayaa arinta la xiriirta heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed kaas oo ay ku wada gaareen in Soomaaliland ay bixiso bad taa beddelkeedna iyada la aqoonsado kulankan oo ahaa mid xasaasi ah waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka xildhibaanada labada gole waxaana si weyn loogu dhiidhiyay go'aankii ay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Ahmed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha kulankan hadal ka jeediyey ayaa wuxuu caddeeyay Soomaaliland inay cidna aan aqoonsan karin Itoobiyaan aysan u haynin uu wax aqoonsi ah sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto dhulka waxaa iskale generation iska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxdo waa ku celinayaa taaka dhulka Soomaaliya inay baxdo muugul aan isku kaashanno dalkannaga inaan difaacanno berigii Soomaaliya annagu teermkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen ayagoo koornarka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma ah dad ku nool yahay biyo jaddaa jira oo badweynta indiya ka mid a laysku haysto dareenkoodiyaan ogahay biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal umaa intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aqalka sare qaarkood ayaa halkan waxay kula hadleen warbaahinta waxa ayna ka hadleen dareenkooda sida ay kaga xun yihiin go'aankii ka soo baxay Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed runtii waa heshiis aan sharci ku taagnayn baal marsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa African Union iyo midka IGAD oo dhammaantood sheegaya in dalalka caalamka ama kuwa gobolku mid walba midka kaleete oo ixtiraamo gobonimadiisa midnimadiisa iyo dhulkiisa lagu maxadgudbaana ay yihiin runtii sida uu qabo dastuurkeena ku meel gaarka ah ee Soomaaliya qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa toddobaadba waxay si cad u qeexayaan in gobonimada iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadoodaba ay lagu maxadgudbaan yihiin diidnaya ogow dalkayaga ninkii doonayo inuu dulmiyo rabo annagu diidnayo ogow Soomaaliya Soomaali baa leh Muuse Biixi baan bixin karin nin kalaan bixin karin taaka ka mid ah dhulka cirka hawada id bixin kartaa ima jirto waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Itoobiya iyo prime ministerkeeda iyo shacabweynaheedaba maanta badla'aan maydaan noqonin sannadkan maydaan badla'aan noqonin weligiin baad badla'aan ahaydeen weligiin baadna badla'aan ahaan doontaan baddan dheer een haysanay ee badweynta Hindiya iyo taa Red Sea-ga abana barya kumaanaan helin ma barya iyo walil maadeer hooyo nasiiye iyo maanaan ku yeelanin annaga xoog iyo maskax iyo caqli iyo Ilaahay oo nagu beeray baanu kulahayaanu ku yeelanay kulahayn haddana aan ku yeelan doonaa damaca guracan ee dalka Itoobiya ay doonaysa inay ku qaadato qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka labada aqal ee baarlamanka golaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamanka oo halkan isugu yimid waxaa runtii laga soo saaray qaraar aad iyo aad u adag oo ah marka koowaad in dalka Soomaaliya aanu aqbalayn heshiiska heshiis ku sheega shalay lagu saxiixay magaalada caasimadda Addis Ababa ee madaxweyne ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi ay ku saxiixeen uu yahay mid aan sharciga dalka Soomaaliya kan
قرمدة مدوبة كان مدوبة أفريقيا مدنا قابل عن عن كنتي وافق سنين أنا أضيف بيح وحنولنا هوحي عاد سمايس وابد عينه كتوبت كان ومحلي رهضة ومدة صومالية دباتو يلهانو يوحان قادن كرين أيادو جيستي وحنولنا كتوبت كان آدي آدان وحمنا هشيس كان هشيس سعونا يماها وهشيس آن وحبك سعون وحبك جري وحبك جري وي شرعيتنا ملاهين أرنت أن إنه كان نقض أي ومارتي ووها بونتاي هذه كلا دي وحنا قلنا ساعة مارتي أن إثيوبيا نمت بالنا إثيوبيا أرتو مصبح وحكم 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 مكان إثيوبيا أي دي بس عنايسة أي دي بس سكرادة أي دي بس سكرادة أي دي بمارتي سعونا مركب إنه أم لا إنه إثيوبيا وح أي اعتراف سينيسو وملك دعوي دق معنى شنو وشكي صاب تي في مقدشو ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقوا لنا ايو هذا البقم هاق اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121